في شهر رمضان مركه waxay ka mid tahay zamanka Ilaahay oo fadliga goonigaasi uu ka mid yahay waxa ka mid ah khasaa'isteeda bishu waa bil Ilaahay tabaaraka wa taala adoomadiisa in badan oo ka mid ah naarta uu ka saamaxo naarta ka cafiyo naarta ka xoreeyo nabigeena waxa ka sugan sallallahu alayhi wasallam inuu yiri habeen kasta oo Ramadaan habeenadiisa ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay adoomo uu naarta ka xoreeyo riwaayada qaar waxay leeyihiin marka la afurayo inda fitrihi marka la afurayo inta kulli fitri markastoo la afurayo dad badan baa naarta laga xoreynaya iyadana waa Ramadaan ayaa lagu sheegay maziyada iyo khasiisadaas waxa kamid ah bisha Ramadaan waa shahru sabri waa bil uu soo baxo sabirka dadka sabirkooda iyo adkaysiga ruuxa baa soo baxa طاعة إلهي لغو صبره وتان هذا تلمامينيه وحاليا ما مركا رمضان وصنهين إنا تصونتكو مفضوضا يا لأن وحوي قراع ذات برتي يقددي يحوقاقي الله قبصتي بعد نشوشين كده لكن بشر رمضان مركا يسوق شصونك وفضودي طاعة دي واتكو صبري صلاة دي هبينكي واتكو صبري قرآن أخسكي واتكو صبري طاعدي صبرك لو صبري adkaysiga loo leeyahay baa muuqanay macaasidii iyo dunuubtii oo laga sabray baa soo baxaysa oo dad badan oo qasan jiray bilaha kale waa ka sabrayaan bisha Ramadaan ninkii balwad laha hatta qaar badan oo wax mubaaxaad fara badan baa laga fogaanaya oo looga fogaanaya muxuu ahay khayrkan in laga faa'iideysto waa bil sabir marka sabirkaas marka Ilaahay wuxuu ku siinayaa dadka wax weyn inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab صبر كذا إلهي وحكم بحنايا أجر عن حساب بالله وحكم إذا بلا بش كم إذا خصائص هذا كم إذا وشهر تزكية النفوس والتغلب على النفس الأمارة بالسوء وبشان وبلها نفط الظاهرية الروح وكأت كان كرو نفتي سي شرلي داهي وبالسود ويبه نفتي كأت كيد كتشيدتي بلغاغا كلمي وضعيف مركب بشهر رمضان صاحبك قرب كو هاي الشيطان اهانا waa laga qabtay horta waa iyada kaligeed ayadiina waa la daciifiyay ayadoo daciifa waxay kaaga baahan tahay marka waxoogaa uun inaad ku yara dhiirato awoodna yara isticmaasho waad ka adkaan kartaa marka naftaada markayna daahiriso amalkan faraha badan soonkan taacadan faraha badan shaytaanka laga qabtay waxay keeni kartaa in aad samayso isbedel tagyiir nahwa al-afdal in aad isbedesho xagga wanaagsan aad isu bedesho khayr badan oo sameyn kareenin ramadaanku waa ku baraya hore aad u sameyn jireen xumaan fara badan oo ku jirtay ramadaanku waa ka goynaya naftaadii oo ka adkayd wuu ku jabinaya sidaas daraadeed waxaad u baahan tahay wax yar inaad riixdo ramadaanku intuu ku jiro hadaad dadaal fiican samayso naftaada waxaad gaarsiin kartaa meel ayna dib damba kaaga soo noqon karinba mar dambe ayna kula murmi karinba dagaalkeeda aad intaad ku dhufato muxuu ahaay laad fiican ku dhufato meel fog baad gaarsiin kartaa ayna ka soo noqon karin laakiin hadaad meelo dhadhow iyadoo joogta ramadaanku ku dhaaf intay kugu soo rogaal celisay ku lagti jaanis weyn way marka in nafta la daahiriyo qulubta la daahiriyo nafta la tarbiyeeyo la taskiyeeyo bisha ramadaan jaanis aad iyo aad u weyn way waxa kamida bishani ay leedahay oo kamida mazaayaadkeeda bishu waa bil caafimaad dhanka adduunyada xataa marka la fiiriyo bil caafimaad sababtu wax weeye cuntadan faraha badan idkhaalu ta'am ala ta'am cuntadan una iska dul geynayno cudur oo dhan baa ka dhashay ayil baa ka dhashay ayilkiina hadda cudur buu noqday cudurna wuxuu ka yimaadaa inta badan say culimada dibbigu tilmaamayaan cuntadan oo meesha lagu gurahayo khaasatan magaalada joognaayo cuntadiina ma gubayno ma dhaqdhaqaaqayno ma soconayno ma dhididayno xafiis baan fadhinaa dukaan baan fadhinaa dhaqdhaqaaq male calooshiina waa buuxinay maxaa iimaanaya marka waxaa iimaanaya calooshii inay jirto
hadday jirratana jirkii waa jirraday cudurraa dhashay ilaahu yaa magaalo naga saaraan taaganna kiniini baa jeebabka inooga wada buuxo aan ku wada soconnaa ooma mid dhiigkar qaba mid sonkor qaba mid kolestarool qaba jeebkaasaa inoo wada buuxa waxaa keenaya oo in badan sabab u ah cuntadan taata aan calooshiiba la banaynaynin ilaan caloosha inay nafistay u baahan tahay ya waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay slam xataa markaad cunaysaan wal caloosha saddex u qaybiya ya thuluth liطacaamihi wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasihi xataa markaad cunayso saddex u qaybi qayb cunto geli qaybna cabitaan geli qaybna bannee aad ka neefsatid saddexdiiba haddaad bariis ka buuxiso ka warran yaa cabitaankii waa dulsaar neefsina maba jiraba berrina waxa weeye gaas baa i haye iyo balaaya ugu dhacday waxbaad bilaabayna bisha ramadaan marka waa jaanis weyn saas daraaddeed baa yacni xataa iska dhaaf muslimiinta gaalada dhakhaatiirtooda iyo kuwooda cilmiga dibbiga ku takhasusay waxay leeyihiin soonka iyo caloosha in la banneeyo waa nooc oo sixad iyo caafimaad ka mid caafimaad weyn baa ku jira ilaan jawaanib fara badanoo waxay leedahay cibaadaadku ay leeyihiin jawaanib faa'iidana waa leeyihin salaada habeenkii soomaalka salaada habeenkii salaatuleylka la taagnaanayo ee rukuucda lagu daahayo sujuudda lagu daahayo waa exercise waay dhinac marka laga fiiriyo waa cibaada laakiin dhanka kale jidhkii baa jimicsanaya jidhkii baa jimicsanaya mar waa taagan yahay oo lugii baa jimicsanaya mar waa foorartaa mar waad sujuuddaa waxaasoo dhan circulationkii iyo dhiigga dhaqaaqiisii iyo jidhkii jimicsigiisa waay dhinac faa'iido adduunyaa baa ku jiro caafimaad ah soonkii sidoo kale saas daraaddeed bishani khasaa'isteeda lama koobi karo laakiin aan kusoo gebagabeeyo fawaa'ida faraha badan iyo faa'iidooyinkaasi yaa iska leh ma dadkao dhan baa iska leh maya intaasoo khayr iyo ka badan iyo wixii la sheegay waxaa iska leh ruuxii laba sharti laga helo laba qodob xaqiijiya qodobka koobaadi wax weeyaan inuu ruuxu dadaalo hadduu dadaali waayo oo bishu dhaafto isagoon ka faa'iidaysanin ramadaan ruuxa faa'iido uma ahe khasaaray ku tahay wabaal iyo cuquubay ku tahay waa kan jibriil nabigeenna u yimi sal alla alay wasallam malakul jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam saddex ruux buu habaaray malakul jibriil nebi maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay wasalam saddexda ruuxee la habaaray kow waxaa ka ah ruux ramadaan u soo galay oo ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin habaar allah ku rido kaas allaha fogeeyo ya jibriil baa habaaray nebi maxamedna wuxuu yidhi aamiin allahu aqbal waay marka kan aan ka faa'iidaysanin oon dadaalin waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan asaga cuquubay ku noqotay laanna wixii jaaniska ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysan waay saas daraaddeed markaad dadaasho waa kow haddaad dadaali weydo ramadaan waad sii fogaan mooyaane cadaab unbaad sii mudan mooyaane wanaagiyo khayr ka dheefi maysa ta labaadi waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadyigii iyo sunnadii nebigeenna sal alla alay wasalam soonkaaga salaadaada sadaqadaada cumradaada khayraadkaad samaynayso waa inay waafaqsan tahay shareecadii nebi maxamed ka tegey sal alla alay wasalam see rasuulku u sameeyey sal alla alay wasalam taana hadday dhici weydo oo intaad dadaasho dadaalkaagu uu baal maro sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo sidii shareecadu wax u jidaysay markaana wax weeyaan waxba maadan ka faa'iidin ramadaan soonkaagii iyo salaaddii badnayd iyo cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii hal bacad lagu liseeyo waa ka nebigu leeyahy sal alla alay wasalam ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar dad badanoo waxaa jira taagan habeenkii salaad u taagan soo jeedkooda salaadda ay u taagan yihiinna wax kale ka heli maayaan hurdadun bay ka tageen laakiin waxba ma laha qaar waxaa jira maalinkii oo dhan sooman laakiin soonkooda keliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas waxaa jira ma laha man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun laba qodob marka xaqiiji inaad dadaasho dadaalkaagana inaad waafajiso
هديجي يا سنة يا طريق النبي جينا صلوات ربي والسلام عليه عمل ير وسنة النبي وافق صنبا كفي عن عمل فربضان وسنة النبي كرم رسول صلوات ربي والسلام عليه لبدا قضوا مركز حقيقيسو وحا خير يا فضيلة يا وناك لقاها الله يو روحا واحد كم ددك مطيبات مركز كم نقونيسا بإذن الله تبارك وتعالى هديك له ويكون قد بقدومي انت سي ايام كسو قبقبين ان شاء الله تعالى فضائشي بشهر رمضان صون كفضائشي سامد والفضائل قوني ولي بشهر فضائشي ايضا كهالله لكن صون كفضائشي سادي لقاها الله وابد كله صلاة هبينكي لتكذا فضائشي سادي لقاها الله وابد كله قرآن كي الآخرين فضائش الشيخ كهالله كوا سوى قوني وي لكن سجود بشهر هي فضائش هذا أي نحوقتها تابني توفيق الله ينوافقيه إلهنا تبارك وتعالى بشاس خيرات كذي وناك كذاس كوا كفاية الله ينقدره هذا بالله التوفيق صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم